الله سبحانه وتعالى وحو كل يهي كتاب كيسا قرآن كا كوا حقا رومي يو كا دور صدا وحبضا او ملا محا يالي ملاها غاركي ودنبي هانا استعجو سينا غاركي نغاركا كليوسا حمانين ميو تعل يهي متكين انو عناهي لبك ولالكي او ميدا وان عبتهن ارين تاسي اي بنا كا دور صدا واتوب داغبالا نحاريستي انتا سلطانكي عثماني انتا هيا انتي اودا حي سيكون لح بغول يلاباتان يسدح ذي لا يكون لح بغول يافرتانكي وحاوهانين انتا بدنا ذا هادات كان نلو شودو اللي ذا تو وحاونا سو ايجي تري حالدو هو ذا حل في ذا يو دريمي ولا وحاونا قوان سدين وبحو وحاوه يري لالذي سيقاركا هيد وينا بحين وحي سو قارين نواحيق ميل مشغولة وحينا ناركين نين دولكا يالا Suldaanka ayaa soo dilistaagay balse ninku meeda ayuu ahaa mana uusan jirin cid daneynaysa arrimihiisa ninka dhulka yaala qof kasta ayna hawlihiisa gaarka ayuu ku mashquulay Suldaanka ayaa qaar ka mid ah dadkii wadada marayay weydiiyay muxuu ahaa ninkan dhulka yaala ee aysan jirin cid arrimihiisa ka murugoonaysa meeyasa reerkiisi waxay ku yiraahdeen ninkan aad iyo aad ayuu sirxaan u ahaan jiray waxa uuna ahaa dadka xunxun ee sineysta suldaanka waxa uu ku yiri miyuusan ka mid ahayn ummada nabi maxamed hadda igu caawiya inaan gurigiisa u qaadno dadkii waxay suldaankii ku caawiyeen qaadista meydka markii ay gurigii la keenay ayay suldaankii iyo ilaaladiisii ku hareen guriga xaaskiisii markii ay aragtayna iyadoo ku kor barooranaysa meydkiisii ayaa waxa ay tiri ilaahay ha kuu naxariisto waxaan marka ahay inaad ka mid ahayd kuwa dhowrsan suldaanka oo la yaaban hadalka haweeneyda ayaa yidhi sidee buu uga mid ahaa kuwa dhowrsan iyadoo dadku ay sheegayaan wax aanan wanaagsanayn oo xitaa ayna jirin cid ka fikiraysa meydkiisa waxay ku jawaabtay taasi waa mid aan filaynay ninkaygu habeen kasta waa uu bixi jiray waxa uuna tagi jiray makhaayadaha lagu caweeyo wuxuu soo iibsan jiray qamri inta uu awoodo guriga ayuuna keeni jiray wuuna daadin jiray wuxuu igu odhan jiray muslimiinta ayaan badbaadiyey caawa sidoo kalena waxa uu aadi jiray goobaha dumarka jirkooda ka ganacsada lacag ayuuna siin jiray mid ka mida naagahaasi si ay u xayrato albaabkeeda ilaa waagu uu ka baryayo guriga ayuu ku soo noqon jiray waxa uuna igu dhihi jiray maanta waxaan ka badbaadiyey haweenay daacyar iyo dhallinyaro xaqa rumaysan dembi foolxun dadku waxay arkeen isagoo iibsanaya qamriga iyo isagoo gelaya goobaha lagu sinaysto sidaasi darteed ayayna dadku uga hadli waayeen arrimihiisa ayay ku tidhi maalin ayaan ku idhi marka aad dhimato ma jirto cid meydkaaga ha maydhaysa mana jirto cid meydkaaga ku tukan doonta mana jirto cid meydkaaga aasi doonta wuu igu qoslay waxa uuna igu yidhi gacalisaha cabsanin kuwa xaqa rumeeyey oo uu ka mid yahay suldaanku iyo kuwa dhowrsaday ayaa meydkayga ku tukan doona suldaankii ayaana bilaabay inuu ooyo wuxuuna yidhi ilaah baan ku dhaartay ee runbuu sheegay anigoo suldaanka ayaa berri maydhi doona kuna tukan doona waanan xabaali doonaa wayna dhacday sidii suldaankii culimmadii dadkii dhowrsanaa iyo dad kale oo aaska ka soo qayb galay ayaa ku tukaday meydkii ninkaasi allah subxaanahu watacaala waxa uu ku leeyahay kitaabkiisa qur-aanka kuwa xaqa rumeeyey oo ka dhowrsada wax badan oo mala ah maxaa yeelay malaha qaarkii waa dembi hana isjaajuusina qaarkiina qaarka kale yuusan xamanin miyuu jecel yahay midkiin inuu cuno hilibka walaalkii oo meyda waad necabtihiin arrintaasi ee bana ka dhowrsada waa toobad aqbala naxariistee intaasi ayaan ku soo gabagabaynaynaa qisadeennan oo nuxurkeedu uu yahay inaadan malahaaga ku xukumin dadka bini aadanka ee kugu hareereysan una daysa xisaabta allah